halkan waa duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku nool boqolaal qoysas ah kuwaas oo danyar ah waxayna ka soo barakeen deegaanka hoos imaada magaalada Baydhabo qoysaskan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku noolaa halkan waxay ay la kulmeen dhibaato dhanka nolosha ah kam lagu magacaabo qansax dheere dadka ku dhaqan waxay ka yimaadeen deegaanada hoos imaada degmada qansax dheere oo ka tirsan gobolka Bay tirada waxay gaaraysaa 300 oo qoys ah gudoomiyaha kaamkan iyo qaar ka mid ah qoysaskan ayaa ka sheekeynaya dhibaatada ka haysata halkani wiliba waqti shaliis loo ogsoon keliiso kore konton kun yaki roogdo maadaama keliiso kore konton kun ka deerti magaalada liin gala korna laan ku baha korna aawideed yaa kaamka si dheer wali hadeereyhin intan goosa hadireedkay kuusun oo barakaa ah yaa hadeeri saas dartee yaa wali kiin geek ilaahay marsha faday in aan kiin sheegu amaana eed eed aan kiin ku kumaanagu ada boqoshaani boqotin aan kiin ku kumaanagu goosiskun maalintii shalay hayti kooy oo hana deeri degmada gasa dheer ku kooy dhibaatada ni haysato uno obol buulaysna haysadi haddana eed walba qofla kor saari yaa eed eed maanaha dhibshe yaa inta wadaan caalamka dunida intee kale ay heedoona deersiyaan wali faan ku horeey madaweyne Abdaasiis iyo golashii wasiirada golaha baarlamaanka iyo dhammaan jaaliidaha digliimir reer Koonfur Galbeed oo mudun walaalihiin ay oo degmooyinkii kuma tahay degmooyinkii gobolka Bay kuma tahay ku barakacay oo geekanta kuusun ani walaalin gobadu wal allaal wali karaamkiin ay tabartiin ay siinba bii kortaan dhammaan muslimiintan walaalin ka baaqanay anina garab suulmaan dhabaatada geekan haysta ani walaalin ku goowdan Muqtar Maxamed Dheeraw degmada qasa dheeri ha ku barakacani geeka afartay ee todoba onoga la kooyni sodon ila magoosa ana waraala kor saaragna biyo hor mehelna baat hor mehelna bay dhaw korona ka dheeganay fadhigaano idaacadeey ku dheegani koronagi uni la kooyni wasag banad amaayahay bi ma haysana baad ma haysana walka jeefadaan maqabna mang maqabna mangya blam la magoosa dusadigo sortaan liindagnaa kor saaragna degmada Koonfur Galbeed xil dhabaane kursiyaalka kaana ka fadhi may ku codsadaane inis degdeg ee nahaneen qaabila degmadii maaha ee fardoose aliyo oo degmada gasa dheer geek lamaad ayaa ku barakay yaa eedeed tabarne haysad raashin lama haysan biin ma haysan id muslim ah korfuu kaana eeda dhumnaa haysan waxsalaana intii raashin bi waxa kasta degdeg ah guriyaal ma haysan si degdeg ah inaan ila diro ee dhan faahmo markii ka muddo oo sadber ee hami afartana ay danta ku in gaari wadin qoysaskan ayaa saameyn ku yeeshay roobabka deerta oo guud ahaan ka urtay Soomaaliya waxaana ay baaq u direen hay'adaha samafalka ee ku howlgala magaalada Baydhabo Cabdirashid Rashka Radio TV ga Shabelle magaalada Baydhabo ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application ka fadlan kala soo dag Google Play ama App Store ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo dagto app ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegada IBS Bank